gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Baashe Maxamed Faarax, Mujaahid Ibraahin Indhega Weyne iyo siyaasi Cali Xoolxood oo ka mid ah siyaasiinta reer Soomaaliland ayaa bulshada reer Soomaaliland ugu hambalyeeyay sanad guurada 30-aad ee ka soo wareegtay markii jamhuuriyadda Soomaaliland dhidibada loo taagay 18-kii May sanadkii 1919. Waxay sidoo kale ka warrameen maalintani iyo weliba waxay uga dhigantahay Soomaaliland iyagoo ka sheekeeyay taariikhaha laga soo dhaxlay 30 sanadood iyo sida ay Soomaaliland u gaadhay guulaha taariikhiga. Maanta waxa weeye waa 18 May, waa maalintii aynu la soo noqonay xornimadeennii kala soo noqonay. Dadku waxayaan waa kala koray, maynaan kala koraynay, waa xornimadeennii baynu dib ula soo noqonay. Innagoo sidanna baynu xadar la tagnay, tii baynu ku heshiyay waynu dib ula soo noqonay. Marka waxaan hambalyeynayaa shacabka Soomaaliland meel uu joogaba, waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 30-aad ee 18 May. Waxa weeye waa maalin qaran, waa maalin taariikh Soomaaliland kule, waa maalin u baahan in la xoogeeyo oo aad loo quweeyo. Marka shacabka Soomaaliland meel uu joogaba waxaan ku wada bashbash iyo barwaaqo Ilaahayna 18 May-da kale ahayna ku gaarsiiyo inagoo ictiraaf haysanay. Marka shacabka Soomaaliland waxaan ugu waa doorashaynu gelinaa, doorashadiina waxaa ka haray 12 casho inaynu doorashadan si nabadgelya oo wanaagsan oo sidii laynu ku bartay oo aan buuq lahayn Ilaahay inoo ku aynu ku kallo. Waxaan leeyahay maanta waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliland wixii ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Wixii noola waxaan leeyahay hambalyo waa taa idin dhisatay magaaladiinnii, dhulkiinnii, waddankiinnii, calankiinnii, ilaashada. Intaan idin farayaa oon idinku hambalyeynayaa wixii noolo waxaa xilkaa saaran yahay midnimadeeda iyo isugeynta dadka iyo walaalintooda iyo ilaashashadooda. Intaasaa xilkaa saaran yahay. Waxaa loo dhisay barbarkay ka baxdaa oo aynka waaryaanay wax ku lumina qabyaaladii yar iyo been iyo dacaayad iyo waxaas waxa weeyaan maamulku u yimaadaa waanu tegayaa mid waliba sharci baynu u samaysanay mid waliba ku tago. Maanta waa maalintii xuskii 18 May sodon guuradeedii. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa inagu sameeyey. Dadkii waddanka xoreeyey in badan baa intii 30 sanadood la dhimatay inagu waa inaka nool. Ragga inta ka tagtay dee adduunka inaga tagtay Allah u naxariisto iyo dumarba. Insha allahu tacaala caafimaad iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland ha ku ciidaan Ilaahay idankiisa. Sanadka sanadkiisa iyo waqtiga waqtigeedana barwaaqaal ah inagu gaarsiiyo iyo caafimaad qab iyo bilaa mashakilad. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimadda Soomaaliland Hargeysa, waxayna ka warrameen maalintani taariikhiga iyagoo madaxda qaranka iyo asxaabta kala duwan ee qaranka Soomaaliland ba ugu hambalyeeyay maalintani. Sidoo kale bulshadu waxay ka waayay warrameen waxay bulshada Soomaaliland ka dhaxashay 30 sanadood ee jirtay. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada weynta reer Soomaaliland meel kasta ay ku sugan yihiin badal iyo dibad labadaba. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo sodon guurada Soomaaliland. Soomaaliland waa dal jira oo qarana, waana isjeceshahay Soomaaliland, waa isjeceshahay, waa isjeceshahay. Anigu sanad walba waxaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano dabaaldega xuska 18 May. Sidaad arkaysaan astaamihii baan ka muuqataa Soomaaliland guda iyo dibadba. Maaha Hargeysa oo kaliya, saddexda hoteel ee Mansour Hotel ee Berbera iyo Burco, intaba waxaanu diyaar u nahay inaan ugu shaqeyno ummadda reer Soomaaliland. Waa aad iyo aad baan u xusaa imaka hadaan xaggan dambe furo calamaantaydii, garankii, shaadhkii, wixiiba halkanay igu jiraan baashayda. Marka waan u soo diyaar garoobay inaan xuso maalinta 18 May. Waxaana soo saaray waa qadiyad qarinimada Soomaaliland iyo jamhuuriyadda barakeysan iyo calanka tawxiidka ee aan ku dhalanay iyo jamhuuriyadda barakeysan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanu jecelahay dowladdeeda, waanu jecelahay jamhuuriyaddeeda.